Dugsiga sare ee Mujaahid Quul Aadan Dool oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa oo la aasaasay taariikhdu markii ahayd sanadii 2012kii tirahaana ardayda wax ka barata dugsigaasi oo lagu qiyaaso 750 arday dugsigani oo soo maray xaalado kala duwan oo adag ayaa waxa maanta taagan yahay halkii loo baahnaa haddii ay noqoto tayada waxbarashada ardayda iyo iskuulka labadaba mid ka mid ah ardayda sanadka afraad ugu jira dugsigaasi ayaa waxa uu naga warbixiyay xaaladihii kala duwanaa oo soo maray waqtigii la aasaasay dugsiga. Markii hore taariikhda iskuulka waxaa lagu aasaasay halka dugsigii hore la oran jiray xaalane, taasoo lagu bilaabay markii ugu horreysay saddex galaas. Kadib markii saddex galaas lagu aasaasay, halkaasuu ku aasaasay maamulihii hore la oran jiray maamule Cabdillaahi. Kadib markii xaalane lagu aasaasay ayaa waa laga soo raray, kadib iyadoo saddex galaas soo raray ayaa waxaa la keenay dugsiga sare, dugsiga hoose la yiraahdo Axmed Guri, taasoo saddexdii galaas ee uulada ay lahaan jireen loo baneeyey. Kadib markii loo baneeyey ayay ardaydu caqabad ku noqotay inay primarygii ku dhex dhigtaan, kadib haddana danta ku qasabtay, taasoo ay keentay danta inay ku qasabto saddexda galaas ee uulada loo baneeyey. Kadib saddexdii galaas ardaydu iyadoo caqabad ku ah ayaa haddana dhigan yaray waqtigooda luminay. Kadib markii dambe ayaa iskuulkii Axmed Guri la kala qaybiyey, kadib waxaa loo sameeyey saddex galaas baa looga dhisay oo uga dhigtay burwa Samsam Aadan. Kadib markii saddexdii galaas ay ku dhigteen, kadib haddana maamul Cabdillaahi ayaa haddana u tagay wasaaradda, kadibna wuxuu ku yidhi kala waxaan baahanay galaasyo kale in loo furo. Kadib murwa Samsam way qabatay wixii u baahnaa, saddex galaas afar galaas degdeg ah ayaa hal mar wada samaystay. Alxamdulilah, maanta wuxuu ka koobay 13 galaas iskuulka Quulaa Aadan Secondary School halkii uu dooniyo soo gaaray, taasoo imika aad iyo aad laga yaabayey shaxshaxdiisa iskuulka. Oo dee kadib imika koley waad arkaysaa waxbarashada sidii hore ay tahay, haddana taasoo igu wasaaradda caqabado badan nooga hor yimaadin. Haddana alxamdulilah waan ku guuleysanay caqabadihii badnaa ee nooga hor yimid, waan ku guuleysanay. Geesta kale, ardayda wax ka barata dugsigaasi ay waxay sii sagootinayeen mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsigaasi oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, waxaana ugu horreyn halkaasi hadalo kala duwan ka jeediyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, arday, waalidiin iyo macalin Axmed Maxamed Maxamuud oo ahaa macalinka la sii sagootinayey. Axmed oo cilmi doonanaya ayaynu maanta marti u nahay inu halkan aynu fadhinaa. Wuxuu waafaqsan yahay kulankeennanu xadiidka nebigu salawaatu llaahi wasalaamu calayhi uu yidhi udlubu lcilma walow biardisiin, halka uu nebigu leeyahay cilmiga raasada dhulka jaynahana ha noqotee cilmiga doonta, halkuu nebigu leeyahy salawaatu llaahi wasalaamu calayh. Macalin Axmed waxa uu ahaa sanadkan ardayda muxuu ahaa dugsiyada sare ka baxday dugsigeennu muu qurux badnayn. Sanadkii Axmed uu ka baxay oo ahaa sanadkii form 4-kii ugu horreeyey Quulaa Aadan waxa uu ahaa iskuulkii ugu quruxda badnaa iskuullada Soomaaliland, uguna ardayda badnaa ardaydii tobtanka gashay, halkaasoo uu Axmed ka galay kaalinta labaad ardayda Soomaaliland ugu sarreysay. Qiimaha uu iskuulka gaadhsiiyey waa kaa oo anigu 2 toddobaad oo aan joogay macalimiintii aan ugu kalsoonida badnaa markaa xiisadda ku jiraan ee ugu qiimaha badnaa ayuu ka mid ahaa intii aan dugsiga joogay. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waanan u ducaynaynaa maanta, waanan u ducaynaynaa Axmed, waxaanu leenahay Ilaahay waxbarashada ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku anfaco innagana haynagu anfaco wixii baray. Waxaan ahaa foomanadii iskuulka ugu horreeya la diiwaan geliyey, 4 fasal baan markaa ku dhigan jiray. Waxaan ahaa 4 form 1, form 1 A iyo B iyo C iyo D. Kadib sanadkii koowaad markii la dhigtay ayaa iskuulka lagu wareejiyey qolo Turkiya, kadib iskuulka walka waxaa la keenay oo loo soo wareejiyey halkan imika uu ku yaalla ama madashan. Waxaa dhacday oon xasuustaa iskuulka isagoo 4 fasal ah ayaa markaa halkan la keenay, 2 ka mid ah iska tegay, 2 kusoo hadhay. Waxaan ka mid ahaa 2 kusoo hadhay oo inta badan
labadii kun iyo laba iyo tobankii bay ahayd baan filayaa labadii kun iyo laba iyo tobankii dhammaadkeedii bay ahayd qolyihii waaweynaayo dhan iskuulka way iskaga tageen sababtaa iskuulka marka hore diirkan kala xadheymka primariga secondariga muu jiri jirin waa la saddex yaacii raa qolyihii waaweynaayo dhan waxay u yimaadeen ubad yar yaroo ay sannad ka hor ugu dambeysay kadibna way dulqaadeen waa inuu qolo badanoo dhaadheereed baan xusuustaayo iskuulka ka bedeshay waxaanu ku soo harnay inta badan ardaydii waaweyneyd mooye qoladii dhex oo dhan iskuulkii ku soo hadhay markaa laba fasal baa iskuulka ku soo hadhay labadaasina waxaa labadii foorkii ka baxay markaa labadaas labada eedaa fasal ee waqtigaas waana lagu tabcaan ugna waanu dadaalay waxaan idinka rajaynayaa idinkana sidaasi la mid ah inaad dadaashaan waan idiin sheegay ama waxaan hore u sheegay waxaad haysataan ama hantida ama guurtadaad haysataan waxa weeye waqtigiina waqtiga ka faa'iideeya xabiibo mataan hoori telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa.